waayahay Cabdirsaaqow markii hore hambaliyo waa nin saxafiya oo ka soo wacay magaalada Garowe lana yiraahdo Abshir Dhiirane kana hawlgala warbaahinta Puntland Post bal iga waran qisadan saddexda caruur ah ay kuugu dhalatay oo xagga la laga siiyay goormay ku soo biidha xaafada walaal hambaliyo saddexda caruur ay u dhalatay waxay ku soo biirtay reerka habeenkii khamiista ahaa ee la soo dhaafay 23/3/2017 waa gartay caruurta dhalatay markay ma wiilalba mise waa gabdho bal ka warbixi ilmaha ilmihii koowaad ee uuka ku soo meeray marka hore oo cunugi koowaad ee dhashay ahaa wiil buu ahaa labada cunugu hadda joogaana waa laba gabdhood waa sidaa wiilal waay waxaad iga warantaa oo kale bal caruurta xaaladooda caafimaad iyo kuwa horey u dhalan jiray ama laaka ahaadaan ama mid midha u dhashaan muxuu kaga duwan yahay qaab muuqaalkooda markaad eegtid ama ay kala mid yihiin caruurtu markay dhasheen cunugi koowaad ee soo dhashay wuxuu ahaa mid buu ahaa oo caloosha ayuu ku soo dhintay aduu maalmo ka hor sida astaamaha ka muuqda dusha oogadiisa laga garanayay labada cunugoo kalena way dad qabeen oo iyagoo caafimaad qabay dhasheen haatanna waa nool yihiin waana caafimaad qabaan isbitaalka la yidhaahdo GMC ama dhagaca deegaanka ayuu ku yaalay hadda hooyada ilmaha dhashay iyo labada cunug ee noolaada hadda ay caawa ku sugan yihiin oo jiifaan halkaasoo ilmaha oo maaragtay xoogaa fooshi ku baahay oo xoogaa maaragtay caafimaadkooda lagu dabiibayo iyo hooyadii oo hawl badan ka soo martay oo maaragtay ku dhibaatootay markii hore maadaama ay yihiin ilmihii koowaad ama taarihii koowaad ee dhashay adduunka weligeed ayaa markaa lagu dabiibayaa isbitaalkaasi yaalay yahay bal arrintaasi dareen ahaan markii aad aragteen maadaama ay dhacdooyinka noocaasi ku yihiin Soomaalida iyo adduunkaba bal ka waranse dareenkuna ahaa ama xaafad dareenkeedu ahaa walaalgaali ilaahay awooddiisa ku yimaadeen wax waliba alla subxaana wa tacaala wuxuu isagu doona ayuu maaragtay uu awooda uu sameeya marka yafcalu maa yasha awood bini aadam kuma imaanin ilaahay doonishiisa ku tagad iyo maaragtay awooddiisa waxaan aaminsanahay inuu yahay maaragtay ka wax walba awoodiisa wax walba sameeya haye Cabdirsaaq marna waa u dhici jirtay haatanna saddexda caruurta alla subxaana wa tacaala isagaadu abuurin isagaa dhaliyey marka labanaan yaabin anagu reerka dareenkiisu hadda wax weynoo ay kusoo siyaabiyeen ma jirin waay dareenkan ula jeedo mid farxadeed bu ahaa balse waad ka warbixisay waa gartay markay waxaad ii sheegtay in hooyadu ay dhib badan ka soo madhay fooshoodii caruurta ruuxooda ay ku soo daaheen foosha bal arrintaasi xaalad caafimaad ahaan markaad uga warbixisid hooyadii iyo caruurtii bal ka sheekee imisay qaadatay muddo leeg walaalgaali foosha waa ku soo daaheen laakiin foosha waxaaba uga dhibannaa markii hore hooyadu afar bilood markii uurkeedu ahaa oo uur afar bilood ay lahayd ayay kici weyday oo kor istaagi weyday ilaa muddadaas sideed bilood waxay u ahayd bishii sideedaad ay u ahayd bisha hadda ay barka dhasheen habeen hore xalay baan leeyahay markaas uurka intay ku jireen ilmuhu ayay hooyo ku aada ugu rafaaday hooyadu oo afartaa bilood oo dambaba dunyaal bay ahayd oo maaragtay waa la garab galay oo maaragtay in la garab galay la istaajiyo maaha cagaheeda kuma socon karin mana shaqayn karin taasaan runtii aada la yaab noogu ahayd oo marka xilliga noocaasa ma u warhayseen maxanuunaad isleedeen waa la soo gudboonaaday hooyada haddii la garab gelayay mise waad ka warhayseen in mataano ay jiraan oo cunug iyo ka badan ay caloosha ku jiraan maadaama casri la gaaray dunida hadda waa mahadsan tahay wariyi marka hore kamaana warhayn laakiin haddee ilaahay caqligoona siiyey waxaanu garanay isbedelka hooyada ku yimid marka hore waa dhici jiray sagaal cunuga hore dhashay sidaana ma ahaan jirin waxaa dhaca caafimaad darre kale oo ka muuqatay ma jirin hooyada qoyska mooyaane iyo uurka markaasi
markaa sidii hadii aanu la yaabnayna rushii lixaad marka ay ku jirtay ayaanu kowdii bishii labaad kowdii bishii koowaad waxaanu keenay dhakhtar dhakhtarisa xamiida oo galkaaga ka hawlgasha ayaa baaritaan ku samaysay iyada ayaa sheegtay in ay mataare ku jira mataare sido walow ay sheegtay laba inay yihiin laba cunug caruurtani fooshoodu ma soo kala daaheen oo muddo u dhaxaysay xilliga ay dhalmadoodu imaanaysay mise xilli wada socda ayay yimaadeen? Waa wada socdeen laakiin xoogaha waa kala dambeeyeen isku habeen ba dhasheen oo ma qaadan yani habeenno dhowr iyo maalmo dhowr nina ma qaadan habeenka gudihiisi un ba dhasheen laakiin saacaday kala dambeeyeen. Waa gartay. Marka xaaladda caafimaadka guud ahaan umusha iyo caruurta waa sidee? Walaalo umushu waa runtii xanuunsanaysaa. Haddaan waan kuu sheegay in laga soo bilaabo uurkeedii afarta bilood muddadii afarta bilood ahayd dambe oo ilmaha ay siday aada u dhulyaal u ahayd iyadoo dhulyaal ahayd haddana ay fooshii xoogaa ku dhibtootay islamarkaa meel xoogaa ka durugsan dhakhtarka oo la yidhaahdo magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug ka tirsan ayay ilmuhu ku dhashay ama hooyadu ku dhashay kabacdina isla subaxnimadiiba cunugii dhintay markaan aasini kadib waxaanu gaari usoo saaray oo kusoo qaadnay gaalka ayaanu soo dhignay safarkaasoo qaadanayay muddo laba saac iyo bar meelahaasa waa gartay dhulkaas oo aan waddo laamiga ahayn raf ah ayay hooyadu runtii raftigeedu gaarigii baarti staad u baarti usoo lulay oo ay ku dhibaatootay haatana way xanuunsanaysaa runtii istaalka taalla laakiin alxamdulilah waxaan rajaynaynaa in maaragtay ilaahay u gargaaro waa ay raysataan rajaynaynaa ilmaha yaryartaa iyagu daftahoodu maadaama fooshii xoogaa ku dhibtooyeen sidkoodina ayaa dhamaysan oo sideed bilood ay ku dhasheen xoolaha waxaan moodaysay in maaragtay si xayi ah ay dhalashada marka dhasheen kabacd aynu xayi ahayn oo naqafka ku dhaganaa iyo maaragtay naqafka dhibaysa ayaa isbitaalka la keenay isbitaalka GMC ayaa runtii dagaal badan kabacdi waxaa ku guuleysteen inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ay xarakaad sameeyaan oo sida maaragtay dhowrin oo kale iyo in wax la siiyo xoogaa qaataan caano maaragtay biyihii caano weyn lama siin in biyo la siiyo marka welina waxaa weye isbitaalka lagu dabiibaya. Waa yahay ugu dambeyntii ma jirtaa fariin aada cid u dirasid hadday ahaan lahayd wasaaradda caafimaad ama dowladda Puntland ama shacabka kale oo u baahantiin ka faami lahaa ama ka qoys ahaan in laydka gacansiiyo maadaama aad ii sheegtay caruurta sideed bilood inay ku dhasheen isbitaalkuna uu aada ula tacaalay markii dambe oo foosha kadib ama dhalmadii caruurta kadib oo deegaan ka fog laamiga ku dhashay? Alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay subxaanahu watacaala ilmaha abuuray annagana nasiiyey iyaa maxayb iska leh kolley dee gargaar waa isaga baahan yihiin oo waa dareemi kartaa hooyo maaragtay caafimaad u baahan ilaahay baa caafimaadka bixiya bini aadamkuna wixii karaankiisa ah hadee waxa weeye haddii haatan qofka danta nool yahay wax la weydiisto de maaragtay ma aha dambi ma aha wixii la tari karo ama wasaaradda caafimaadka Puntland ha ahaato ama hay-adaha kale ee caalamiga ha noqoto taasi waxa weye waa u furan tahay kastoo maaragtay wax tari kara waxtarna uma baahan yahay runtii. Waa mahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Shire oo ah aabbaha saddex laaka ah oo ku dhashay deegaanka Bursaalax ee gobolka Mudug isla markaana hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo oo la hadlayey Puntland Post. Cabdirasaaq waa mahadsan tahay. Adaa mudan.